su-aasha ugu horeysa waxa ay ku oranaysaa waxa aad sheegtaa ciyaartoygii gacanta ku dhaliyay kubadda cagta. Su-aashani waa su-aal da' weyn oo adiga kaa weyna da' ahaan. Su-aasha waxa ay ku oranaysaa jeneraalkii la oran jiray Maxamed Caynaashe iyo Salaad goortii la dilay inoo sheeg. Tuulada Agabar xaggee ayay ka tirsan tahay walaal? Tuulada Agabar horta maan maqal, laakiin laha waa deegaanka shidaalka iyo wax laga helay baan filayaa. Nabi Maxamed isaga oo intee jira sannadood ayuu geeriyooday? Warabaadha digaa maxaa leedhaa? Warabaadha digaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa tuulada Agabar xagee ka tirsan tahay? Tuulada Agabar waxay ka tirsantahay gobolka Gabili. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo imise jira ayuu geeriyooday? Dhowr iyo lix. Waraabaha dhadig walaal maxaa la yidhaa? Waraabaha dhadig anigu waraaba waraab ma waqaana ma waqaana waraaba waraab ma waqaana wax kale ma dhaafi karo. Aad baad umahadsantahay walaal, shukr. Waraabaha dhadig walaal maxaa la yidhaa? Waraaba dhikid ka walaal ma waqaana. Wayahay Nabiyulaahi Maxamed walaal calayhi salaatu wasalaam isaga oo imise jiraayo walaal geeriyooday? Labiyo todobaad. Aad baad walaal umahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Waxaad sheegtaa ciyaartoogii gacanta ku dhaliyay kubadda cagta? Wallaahi iyadoo xagga ciyaaraha lagaga fiican yahay, haddana haddaan isku dayo wallaahi ma xasuusto. Laakiin walaalo, waraabaha dhadig maxaa la yidhaahdaa? Waraabaha dhadig waxaa la yidhaahdaa candhadheer. Mahadsantahay, shukran. Mahadsantahay. Tuulada Agabar xaggay ka tirsan tahay gobolkee? Gobolka marudjeexwayahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam walaalo isaga oo imise jira ayuu geeriyooday? Khaalid Khadar, aad baad walaal umahadsan tahay inaad iigu timaadid anigoo barnaamijka duubaya. Waan kuu mahadcelinayaa marka hore. Tuulada Agabar xaggee ayay ka tirsan tahay walaal? Tuulada Agabar. Tuulada Agabar makasaa. Aad baad walaal umahadsan tahay. Su-aashani waa su-aal da' weyn oo adiga kaa weyna da' ahaan, laakiin waan ku weydiinayaa si aad taariikhaha Soomaalida aad wax uga faa'iidaysatid. Su-aasha waxa ay ku oranaysaa jeneraalkii la oran jiray Maxamed Caynaashe iyo Salaad goortii la dilay inoo sheeg. Adiga way kaa daaweyn tahay su-aashu, waa aan garanayaa, laakiin insha allahu tacaala waad baadhi doontaa. Magacaagana inoo raaci walaalkayo. Aad baan u dhawey. Magacayga maxay? Ibraahim Xaashi. Aad baan ugu dhawey Saab TV noo jeneraalka waqtigiisa maayo waan ku nasiibay. Waayahay, waan kaa daynayaaye. Waxaad inoo sheegtaa walaalkayow, waraabaha dhadig maxaa la yidhaa? Waraabaha dhadigaa ma waan maqal magaciisa. Marka hore waxaad inoo sheegi doontaa tuulada Agabar halkee ayay ka tirsantaa? Tuulada Agabar madama aan isku fiicnay horta su-aalahaasi, laakiin waxa weeyaan seershinkaan u diranaa. Waayahay, waraabaha dhadig walaal maxaa la yidhaahdaa? Waraabaha dhadig waa iyadana taala. Insha allahu tacaala waad soo baari doontaa walaal. Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa waxa ay ku oranaysaa waxa aad sheegtaa ciyaartoygii gacanta ku dhaliyay kubadda cagta? Waayahay walaalkayow, tu kale ayaan ku weydiin doonaa insha allah. Tuulada la yidhaahdo Agabar xaggee ka tirsan tahay? Tuulada wallaahi Agabar kolay Soomaaliland bay ka tirsantaa malayn si, laakiin dee gobolka hoos timaado wallaahi ma xasuusto. Aad baad walaal umahadsantahay. Waraabaha dhadig walaalo maxaa la yidhaa magacii? Dhurwaan baa la yidhaa. Dhurwaa? May, waan kuu bedelayaa, waan kuu bedelayaaye. Ciyaartoog waxaa jira kubadda cagta gacanta ku dhaliyay, talow ciyaartooga waa kuma? Ciyaartooga aniga maa maqla. Mabaad maqalba. Waxa aad sheegtaa Nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo imise sano jira ayuu geeriyooday? Saddex iyo lixdan. Agabar, tuulada Agabar xaggee ayay ka tirsan tahay walaal? Gabili. Waayahay, waraabaha dhadigna maxaa la yidhaa? Wallaahi su-aashaas igu da' weyntay aad uma sii garanay. Tuulada Agabar xaggee ayay ka tirsan tahay?
ilaahay su-aasha adna ku nasiibsado ma garanay laakiin ku nasiibsanaya gobolka waxay ka tirantay sanaag ayaan odhan karaa sanaag waxaad inoo sheegtaa nebi maxamed isagoo imise jir ah ayuu geeriyooday tuulada agabar xagee ayay ka tirsan tahay walaal tuulada agabar horta maan maqal laakiin laha waa deegaanka shidaalka iyo wax laga helay baan filayaa waxaa jira ciyaartoy walaalo gacanta ku dhaliyay kubadda cagta talow ciyaartoyga ma garanaysaa inuu ma xasuusanta ciyaartoygii gacanta ku dhaliyay wuxuu ahaa maahaa Lewandowski aadaad walaal u mahadsantahay inaad ii timaadidna aadaad baan ugu faraxsanahay shukran walaal waxaad sheegtaa tuulada agabar halkay ka tirsan tahay tuulada agabar de waxaa ka tirsantahay gobolka soomaalilan somalilanmay gobolka soomaalilan ma ka tirsantahay xagga galbeedka de waxaad sheegtaa walaalkayo nabiyulaahi maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaga oo imise jir ah ayuu geeriyooday wuxuu geeriyooday malaha dhowri konton jirba aad baad walaal u mahadsan tahay inaad ii timaada shukran tuulada agabar xagee ayay ka tirsan tahay gobolka awdal baan u malaynay gobolka awdal aad baad walaal u mahadsan tahay shukran waxa aad sheegtaa walaalo jeneraal maxamed caynaanshe jeneraalkii la odhan jiray iyo jeneraal salaad goortii ay geeriyoodeen walaal inoo sheeg caynaanshe salaad gabayre waa tibarigii dowladdii siyaadbar u dilay waxay ahayd meelaha walaalkayo waad su-aasha waad dhadhaweysay laakiin maaha waa iyo wax haa waaya kolaan insha allahu tacaala kuugu bedeli doonaa dhanka ciyaaraha sidaa isku tiideen walaal waxaa jira walaal ciyaarto gacanta ku dhaliyay kubadda cagta waa ciyaarto la wada garanayo ciyaartoogaa bal walaalo diego maradona ahaa daawadayaal walaalkeen ayaa gartay maradona ayuu ahaa ciyaartoogii ku dhaliyay kubadda cagta gacanta ku dhaliyay aad baan walaalkaaga mahad celinayaa xoogaa waa nala yaro joogtay bal waxaad inoo sheegtaa su-aalaha sidaad u aragtay wallahi waxaan u arkay kolley waa cilmi kororsi weyn dhalinyarta u fiicanta inay wax ku kororsadaan waa arrin aad u fiican weyaan waan soo dhoweynaya waxa aad sheegtaa walaalo waraabaha dhadig maxaa la yidhaa waraabaha dhadig waraabo un ma la odhan waxa aad sheegtaa tuulada agabar xaggee ayay ka tirsan tuulada agabar tuulada agabar waana somaliland miya gobolada somaliland bay ka mid tahay tuulanka somaliland agabar mayma maqlin walaal maanta kore ma maqlin insha allahu tacaala soo baadh walaalo waxaad sheegtaa waraabaha dhadigaa maxaa la yidhaa yah wallahi walaalo garan maayo taa tuuladanan garanaya agabar oo waxay ku taallaa sayli cagteeda sayli cagteeda agabar ku taallaa marka xaggee ka tirsan tahay waxay ka tirsan tahay dee xagga sayli waa lug hayaagteeda nebi maxamed isaga oo intee jira sannadood ayuu geeriyooday wallaahi ku dambe ma walaa ma garan aad baad haba u mahadsan tahay shukran soo asalaamu calaykum walaalo soo dhowow marka hore magacaagana ku bilow khaalidow su-aalaha hal su-aal baa jirta oo maxay ahayd su-aashaana weli ma helin dadkeedii oo idinka idinla da-a maaha laakiin insha allahu tacaala waxa idinla da-a ayaan idin weydiin doonaa bal waxa aad sheegtaa waraabaha dhadiga ah soo lab iyo dhadig inagu ma kala nihin waraabaha dhadiga maxaa la yidhaa candhadheer agabar xaggee ka tirsan tahay walaal tugla abagara agabara maba maqalbi aad baad u mahadsan tahay jeneraalkii la odhan jiray maxamed caynaanshe iyo salaad jeneraal salaad goortii la dilay noo sheeg waxaa la dilay tuulada agabar walaalo halkay ka tirsan tahay waxay ka tirsantahay kilalkashanaad hahey tuulada agabar agabar waxay ku taallaa marka la dhaafo kalabayd marka xagay ka tirsan tahay waxay ka tirsan tahay kilalkashanaad waa etoobiya aad baad walaal u mahadsan tahay shukr waraabaha dhadiga maxaa la yidhaa waraaba dhadigama lakin waxaan garanaya tuuladan garanaya waraaba wallahi garan maayo niyo tuulada agabar agabar xagay ka tirsan tahay agabar waxa hadda mara loo xisaabiyo ma garanaysa lixdana gobol waa awdal
مرهم جلس الله حسابي دد جوالنا يرك لنا وحر راعيس حاجة جميلة أي أبو والله ما سنتا شكر أبن كذا ما هذا علينا يا جنرال كيلورن تري محمد عينان شه هي الصلاة جنرال الصلاة قرتي اللي دلي نوشة والله يتهم كرك والله كل تاريخ ما هي وعي ورابها دد جاول المحل هذا عند دير بالها عند دير بالها وعي تولا ذا أكبر حقيقة ترسنت كل الكشنة بفريا سوماليا إثيوبيا كل الكشنة سوماليا إثيوبيا ها بعد ما حسنت هاي سؤال لو أتقرتي سؤال لما أتقرنين تولا ذا أكبر حقيقة ترسنت ولا حقيقة ترسنت هاي أوضل برم أوضل ها وعي وحاكلت شيكتها ولا لا وحاكلت شيكتها ورابع الدقة محليرة رابع الدقة محليرة إدردي ها وعي نبي محمد isagoo imisa jir calay salaatu wa salaam ayuu geeriyo isagoo 46 jir ah 46 way tuulada aga barna xagee ka tirsan gobolka jibli ah aad baad u mahadsantahay su'aal baad garatay su'aal ma aad garan shukr nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wa salaam xiligii uu geeriyooday inoo sheeg walaal magacaygu maxamed cawil wuxuu geeriyooday 63 63 maayda dadad maahan 63 dad tuulada aga bar la yiraahdo xagee tirsan awdal waraabaha dhadiga ana maxaa la yiraah naas dheer mana naas dheer waad adduun la ma santay shub waxa aad sheegtaa tuulada aga bar xagee ka tirsan tahay walaal tuulada aga bar waxa ka tirsan tahay salaxli way salaxli bay ka tirsan tahay nabi maxamed isagu iyo imisa jira ayuu geeriyooday isagoo afartan jira way isagoo wuxuu geeriyay isagoo ha afartan jirkaas ugu diisanay way su'aalaha waa inoo bedeli doona waxa aad sheegtaa qofkii ugu horeeyay ee nabi maxamed rumeyay kuma aha wuxuu ahaa adeerkii cabdulmudalib adeerkii ah way hayd aad baad u mahadsantaa shukr qofkii ugu horeeyay ee nabi maxamed rumeyay yuu ahaa walaal وفي جوه رئيس مها وخديجة بنت خويدوي خديجة أيا رومايسي قف في جوه الرئي النبي محمد رومية دا وضيع الوحيها خديجة وحاس كيسية هاي ضيع هاي إم سكر أيوك جرس النبي عليه الصلاة والسلام خديجة مركب مدادة ذا شغل مسدة ديسة النبي محمد سجد دادي دا يد دادي دا وحيد فرت نشرب هذا يدو النبي محمد دادي سنو وحيد هاي صلى الله عليه وسلم واختي هذا لباتن وحكو لباتن شربها هذا قد دادي دو كيرا بركا وكيرا أي أنا قاعد أقول شيء قد دونا النبي محمد سقو شن يلا باتن شرا سقو أول بي شن يلا باتن شرا أيو قرصة قديشة وأنا قف كي جوه الرومية قديشة هي دونا أفرتن شرا هي هيد سؤالها كلام كوب الدليا إن شاء الله واحد شرا سؤال شن مقرني ست وسؤالك هذا وين لكن إن شاء الله تعالى إن تباري دون تبان رجينية جنرال كيلو أورنج ري محمد عينانشة هي جنرال صلاة قرمي إن حيدا قرمي قريو دين أنا بلد دلي وقت تاريخ أنشة كمركا ها ويقوي هين تاريخ أنا ده ولي لقى مشك هنا تام مغلاء محمد عينانشة يوم يصلاة دي بدل كرتها صح؟ من كوب بدل إياه، إن ولا له، طول هذا أكبر، حاجة هي كتر سنت. أكبر. وحاجة كتر سنت بيلا تقياس تعدان قياس، سو أسكت ديو، إن بربي كتر سنت. إن بربي كتر سنت، ورابها ددق ولا المحل يدا. ورابها ددق. عشان كيل ها وقرنا يا سيف عارف مك عيسى ورا كان وقرنا وي سؤال هنا نكون ودينا يا ورا الكي وقصم ما هاي نتؤاش مركي بعد جرتيد لكن إن هذا دوت ولا وحكة فائدة ما نقول طلاق الله الواحد ينور شركة سؤال هنا نكون ودي سيدا دو أركتيد سيكولا مغضن محل وجو كردين لها بالسود ولا لا أن والله ورتكل فكر في عام ويو مدة لا لدت كلا لدح مريش شعب كي وقف كل كبر رجني دا قونتي سمعني مقرن سنتي تاي قف كنو كفاية سنة يو
wuxuu garanayaa inuu ka jawaabiyo marka kulli anigu waxaan leeyahay waa dhiirigelin dadka magaraas insha Allah marka halka kaga hayaa leeyahay aad baad walaal mahadsantahay inaad ii timaadidna aad baan ugu faraxsanahay shukran walaal qalbi furan ku soo dhawo waraabaha dhadigga ah maxaa la yiraahdaa naas dheer baan dhahay naas dheer tuulada aga barna xagee ka tirsan agabar waa galbeed waa awdal aad baad walaalka yaxyo ugu mahadsantahay shukran baan ku leeyahay soo dhawo way soo gal si uu barnaamijkii noogu qurux badnaado dee ka yara jooga asalaamu calaykum walaalkay ow soo dhawow marka hore magacaagana ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha saab tv walaal farxaan su'aal ayaan ku weydiin doonaa su'aashani way adag tahay waa laga yaabaa inaad wax ka soo gaadhid waana laga yaabaa inaad maxay ahayd haa way jeneraalkii la odhan jiray maxamed caynaashe iyo jeneraalkii kale la odhan jiray salaad goortii la dilay inooshe wallaahi way waxaad inoo sheegtaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo imise jir ayuu geeriyooday aad baad walaal mahadsantaa shukran imise jir ayuu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku geeriyooday 36 jir waayahay su-aasha waad garatay laakiin tu kale ayaan insha allahu tacaala kuugu bedeli doonaa waxa aad sheegtahay oo kale tuulada agabar la yidhaah xaggee ayay ka tirsantay agabarta weli maan maqale mawaad maqal tuulada agabar la yidhaahdo xaggee ka tirsantay buuhoole buuhoole way aad baad walaal umahadsanta tuulada agabar la yidhaahdo xaggee ka tirsantay buura maamulane tuulada agabar xaggee ka tirsantahay gebida bay ka tirsan tahay laakiin aan dhaqanka igu dadaashaan doonaya way ahay waraabaha dhadiga ah walaal maxaa la yidhaah candhadheer candhadheer baa la yidhaahdaa way ahay aad baad mahadsan tahay candhadheer baa la yidhaahdaa daawadayaal waraabaha dhadig waxaa la yidhaahdaa candhadheer tuuladaaga barna daawadayaal waxay ka tirsan tahay gebiley ayay ka tirsan tahay ciyaartooygii daawadayaal gacanta ku dhaliyay kubadda cagtana waxaa la odhan jiray daawadayaal maradona ayaa la odhan jiray nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam daawadayaal waxa uu geeriyooday isagoo oo ah 36 jir daawadayaal ayuu geeriyooday jeneraal maxamed caynaashe iyo jeneraal salaad daawadayaal waxa uu geeriyooday waxaa la dilay sannadii 1972-kii daawadayaal ayaa la dilay labadaa jeneraal barnaamijkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo nuura dhanka kamaradana daawadayaal waa axmed intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu